wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku tagay gobolka Hawdu xaruntiisa Baligubadle waxaana kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Baligubadle waxaana ay iska wareysteen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada uu xukumo gobolkaasi Hawdu markii kulankaasi dhamaaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Hawdu waxaana halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Hawdu ka degmada Baligubadle iyo mas'uuliyiin kale ee guuleysan Soomaan oo aanu diyaar garaynay in beelahaas ay noqdaan sanocood iyo qalab ku jira oo wada diyaar ah oo guur ayaanu samaynay sasa sistem ay beelaha ayuu ka kooban yihiin free garden iyo greenhouse iyo kuwii xoolaha waxaadna soo booqatay waqtigii wasiirna soo booqdaa u qaalisanaa oo haddii ilaahay dhaado waqtigii abaaraha ee biyadhaansiga iyo hawsha lagu jiray waxaan wasiirka uga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo markiiba codsigaygii uga soo jawaabay maanta gaadhigii baa lay wadaa iyo xafiiskii wasaaraddu ay ku yeelan lahayd gobolka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda howlaha guud waxaan uga wakiilnahay dhulka waxaan maanta kugu wareejinaynaa wasiir blog 90/48 laba arrin oo aad iyo aad gobolka ugu baahnaa ayaa runtii maxay ahayd uu inoo wadaa oo koowaad wax weyaan gaadhi haartoobaba halkan taagan oo uu ku wareejinayaa muxuu ahaa wasaaradda gaadhi land cruiser oo waliba nooca haartoob kale ah meel walba mari kara waqtigii structureka wasaaradda iyo la soo dhisaya xarunta waqtigeedu wuu dhammaaday hadda wasiirku runtii inuu gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka weliba dadkii extensionka ahaa shaqaale firfircoon inay tuulooyinka yimaadaan degmooyinkana yimaadaan si ay markaa barnaamijka wasaaraddu ay xambaarsan tahay ee wasiirku nagu hoggaaminayo si ay markaa wax weyn iyaguna ummadda u gaadhsiiyaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo gartay inuu wasaaraddiisii maanta uu dhagax dhigo noona keeno isuduwihiisii wasaaradda horumarinta beeraha oo cagihiisii wata waxa weeyaan isuduwaha beeraha oo lagu wareejinayo gaadiidkii uu ku howlgali lahaa midna ay tahay in loo dhagax dhigo xaruntii wasaaradda beeraha ee gobolka Hawd ugu horeyn wasiirka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa halka sidoo kalena uu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda beeraha uga dhagax dhigaya dadku wacyigelin inay ka helaan dee dadka maaragtay soo bartay aqoonta beeraha dad badan oo aqoonta beeraha soo bartay oo reer Soomaaliland ah oo gobolkan iyo gobollada kaleba dee ka mid ah ayaa iman doona dabadna idin sheegi doona beertu sida wax loo beero cayayaanka maxay ahaydeen ku dhasha sida loo maxay ahaydeen looga hortago yacni wasaaraddu gobol kasta ama degmo kasta oo Soomaaliland ah diyaar waxay u tahay haddii ay doonayso inay wax qabsato inaanu caawino inta awooddayada ilaahay unbaa wax caawin kare halkana marka waxaa ku mahadsantihiin dhulka wasaaradda siiseen xagga beeraha laga dhisi doono insha allah xafiis gaadhi markii hore muu jirin gaadhi laakiin gaadhi baa isagana halkan ugu deeqay ilaahay baa deeqda bixiye gaadhigaasina insha allah waa ilaashan doontaan halkan anigu iskaashato beeraley kumaan arag laakiintiise waxaa laydinka doonayaa iskaashato beeraley inaad samaysaan ama beeraley xoolo dhaqato inaad samaysaan xoolihii iyo beerihiiba isku dhaqdaan xoolihiina waynu u baahannahay beerihiina waynu u baahannahay laakiin waxaa idinka maqan iskaashatadii in la iskaashado oo wax la wada beerto